magaalada berber ee xarunta gobolka saaxil ayaa si ballaaran looga ciiday ciidda ciidal adxa waxaana bulshada subaxnimadii hore ee saakay u soo dareereen tukashada salaadda ciidda iyaga oo ku labisan dhar aad u qurux badan ay ugu tala galeen in ay munaasibadda ciidda kaga qayb galaan bulshadaasi waxa ay sidoo kale subaxnimadii hore ee saakaya markii salaadda laga soo dareereyba ay isugu tahniyadaynayeen iskuna salaamayeen salaanta ciidda ee ciid mubaarak macaa ciideyn bulshadii ugu badnayd ee reer berbera ayaa salaadda ciidda ku tukaday garoonka dugsiga sare ee bursada halkaasoo ay kala soo qayb galeen tukashada salaadda ciidda agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaaf guddoomiyaha gobolka saaxil waxaanay bulshada halkaasi kala hadleen salaadda kadib waxayna ka codsadeen bulshada reer berbera in laysa saamaxo guud ahaana loo duceeyo dadka ku jira cisbitaalada dhimirka iyo cisbitaalada kale ee magaalada berbera caafimaad iyo walaal allah isugu reer keeno tawfiiq iyo tala hagaagsan allah na siiyo dowlada wanaagsanna allah inoo dooro dowladda iyadu way shaqaysay aanu mas-uuliyiinta ka nahay waanu shaqaynay waxbaanu qabannay tu baranna dheeraysan mooye tu naga hoosaysay ilaahay dalkaa ka ilaaliyay waxaa dalka dan ugu jirtaa tu halkay maanta joogo kasii qaada tii halkay kasii qaada gaadhi lahayd allah ina siiyo ilaahay waxaanu weydiisanaynaa tala sabaynu weydiisanaynaa madaxweynehee waa u ducaynaynaa ruug cadaagaa kala yaqaankaa dalka hogaaminaya waxaan leenahay caafimaad iyo wanaag iyo cimri dher ilaahayna uu kaa soo celiyo ilaahay waxaynu u weydiisanaynaa siuu dalka wuxuu kula u hagaajiyay ilaahay camalkiisa isna ha u hagaajiyo inta uu nool iyo u dambaysana ilaahay ha u saxo ilaahay ha u saxo ummadda gobolka saaxil ku nool ama gaar ahaan berbera ee saaxil xalka salaadaas ku soo baxdeen aad baan u salaamayaa ilaahay waxay nooga barayaa roob khayr qabaa ilaahay waxay nooga barayaa roob khayr qabaa ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto inteenna joogtana ilaahay waxay nooga barayaa naxariistii janno waalayaal labadan cusbitaalee lagu xigaa waa midna waa kii dhimirka ee dadka waa waara midna waa dhakhtarkii kale dad walaalaheenna oo waxa jiifa aad u liita xanuunsanaya bal ilaahay ha ka dulqaado waa baryo ciidada ilaahay hanuu barino ilaahay hanuu barno baryo ciidada